gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland professor Aadan Haaji Cali iyo wafdi kale oo uu hoggaaminayo oo ka kooban 70 xubnood oo isugu jira garsoorayaal kaaliyayaal iyo shaqaalaha garsoorka iyo cadaaladda ayaa socdaal ku soo gaaray gobolka Gabiley socdaalkaasi oo ay ugu magac dareen sahanka cadaaladda ayaa markii ay soo gaareen masuuliyiintani magaalada Gabiley waxa maxkamadda Gabiley ku soo dhaweeyay gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley Cabdikariin Cumar Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Gabiley Maxamed Nuur Mooga Shabeel gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland professor Aadan Haaji Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay socdaalkani shaqo ku mari doonaan gobolada galbeedka Soomaaliland in maxkamaddii sare ay u soo guurtay wixii loo oran jiray maxkamadda guurguura ama mobile gobolka gobolada galbeed ee Gabiley iyo awdal iyo selal wixii maanta laga bilaabo muddo bil ku dhowna ay gobolada mari doonto maxkamadda sare maaha uun dhaqaaqa ay mar guurayso laakiin bil walba way baxdaa laakiin iminka raritaankan waxa weeye waa maxkamaddii oo dhammaystiran waana cidi ka harin sidaan idiin sheegay qodobqodo saa idinku dul maro ujeedada ugu muhiimsani waa taa ah in garsoorkii iyo cadaaladii loo dhaweeyo bulshada oo bulshadii mid dhaqaale haystay midaan haysanba way leedahay in goobahoodii loogu tago iyo waxa kaloo ka mid ah in lagu soo garnaqo meelihii laysku haystay halkii magaalada waaweyn intay iska fadhiisto maxkamaddu ay go-aan halka ku gaari lahaayeen in goobtii la tago dadkii lagu dhagaysto natusa la yidhaahdo iyo xabsiyada la booqay imika halkan xabsigaan booqan doonaa waa jaalaan tagaynaa maxkamaddu waxay u baxaysaa in ku dhow 30 eriye uga baxaysa gobolka Gabiley waxay ka koobantahay dadka yimi 70 qof in ku dhow ayaa soo guuray oo isugu jira garsoorayaal xeeraariyaal howlwadeenadii kale maxkamadda ee kaaliyaashii iyo dadkii caawinayay iyo qareenadii dacwadaha difaacay oo iyaguna nala socda goobaha la booqanayaana waa magaalooyinka waaweyn tuulooyinka dhulka beeraha dhul daaqsimeedyada iyo miyiga waa meel kastoo dacwad ka timaado ama meel kasto oo ay gari ka jirto way booqanaysaa waxa kaloo arrinkan uu xoojinayaa baal socda madaxda gobolka ka shaqeysa Gabiley gobolada kale iyaga laftigooda kormeer baan ku samaynayna si aan ula xisaabtano shaqadii halkay marinayaan iyo maxaa lagaga cabanaya ugu dambeyn waxa kale oo aanu iyadana albaabada u furaynaa oo aanu soo dhaweynaynaa cabashooyin wixii jira waxa la wixii cabasho jira si furan oo publica oo aanu qofku meel la soo maraynin ayaanu u qaabilayna gabagabadii gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland professor Aadan Haaji Cali waxa uu xorriyadoodii u soo celiyey laba haweena oo muddo ku xidhnaa khamri ay soo geliyeen dalka Soomaaliland waxayna haweenkaasi ka dareen celiyeen xorriyadooda ay dib u heleen maxkamadda sare ee dalka Soomaaliland ayaanu mahad celinayaa oo maanta si qurux badan xorriyadeedii u celisay waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilka Casee Star TV gobolka cagaaran ee Gabiley.